asxaabtay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad ka joogtaan bal ku soo roodaa ciyaaraha iyo habeenka waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga waa Darwin Nunes maalintii sii weeyaan Liverpool wax walba ku saabsan Nunes ay soo gabagabeeyeen Darwin oo lagu dhawaaqayo ilaa iyo caawa berina uu noqon doono ciyaarta Liverpool oo tijaabada caafimaad marayo waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan kooxda Barcelona oo caawa la soo galay ninkii Roberto Lewandowski ahaa Paris Germany maxay rabaan ii sheeg niyo dadkaas ma dadku may ku ciyaarayaan oo arrintaa dadka ka qabtay yaqay war waan niba kanay maraynaya oo imbaabaynaya oo mesiyeeniya ayay still waxay ku darsanayaan Roberto ku darsanayaan Raul Rutio xaaladda kooxda Manchester baan soo qaadan doonaa caawa suuqa Italiyaanka ciyaarii xulalka iyo kooxii baan u igi doonaa saaxiibyalida kuna noocnaamada oo subscribe ka noo saar ku jiraan kooxda suulka ku jiray share tayla fi suudir kana saaxiibada ciyaar u jecel bal barnaamij sheer u gaara war waan salaam ya saaxiibyal runtii maya barnaamijkan kabtii kanid ma noqon karo ya wa macadmiya niho ya ma kan kabti maxamed kan kab kan rama noqon karo kan kabi kare ma noqon karo waa barnaamijka ugu muhiimsan ee channelkeena weeyaan ugu muhiimsan habeenkii weeyaan waa halka barnaamij aan si folka fol isu hirimaano marka kabi kare ma ka dhigi karno wa macati kolbaad maleenaya niho intaad leedahay jawaan waran soo gudbinaya bay 20kii kugu gaareysaa miya 20kii kugu gaareysaa ya maya laakiin hubaal kan waxaan habeenka si gooni ugu yaacni wada haajoonaa kala iibsigi ciyaarihii wixii dhan marka kolay waxay ahaan lahayd ya inaad yaani focus ka saarto mid kalkan kuwa kale waxa noqdaan kabtii karinte ya laakiin kanu no maxamed no okay waa yahayo war ciyaaraha habeenka waxaa kamida warka ugu weyn kubada cagta waa Darwin Nunes ya Real Liverpool waxa weeyaan baryaan suuq iga naga qabsadeen dadkan kale aan rabna way ku hayaan shaqo marban ya Liverpool waxa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo gordow oo caawa haddad maqashan intaan waxaan duuday shaliba anigu barnaamijkii duubay soo baxay warku aadan nil heshiyeen Nunes ya marka kolba ciwaankii waxaan ka bedelayaa hadhow hadii aad aragto habaysan Darwin waxa weeyaan ilaa caaw wareegaya Darwin maalintiisii baa la marayaa Darwin saacadaha su'aadan wareegi karaya Darwin caaw wareegi karaya Darwin horta bari la iskuma hayo waa maalintii Darwin isniinta waa macna la iskuma hayo isniin inuu ninka wareegayo dood kama taagna laakiin ilaa caaw waa lagu dhawaaqi karaya Nunes laga warkii soo weynaaday Liverpool shaqay diyaar u tahayo dadkan ma ahanay arna shaqo suuq ku haya ma ahan ya marka waxa weeyaan ugu dambeyntii Nunes wuxuu noqonayaa ciyaartoy Liverpool war kalaba meelaha ka soo jeekin gareynaya oo warkan ku taqaan la xiriiray waxaan isleeyahay hal mar wixii ninkan ku saabsan toos ugu bacbaan isleeyahay marka Nunes waxaa lagu qaadanayaa lacag dhan shiskiisa ugu yaraan 100 milyan ayuu gaarayaa waxa leeyahay 75 milyan bay ninkan hadda ku qaadanayaan 25 milyan Liverpool gadaal bay ka dhiibi doontaa 100 milyan ayaa ku baxaysa uu leeyahay Darwin shiskiisa wuxuu noqon doonaa ninka kan runtii ciyaartu ugu qaalisa kooxda Liverpool ayuu noqonayaa marka urgooyanka Liverpool gacanta ugu dambeeyay ku dhigeen oo lagu dhawaaqay garoor saxa su'aadan heshiiskan runtii wax weeyaan shalay ayaa la dhangareeyay oo wax walba la dhameeyay markii shalay Portugal ayaa lagu gabagabeeyay heshiiska kan runtii Darwin iminka wuxuu joogaa Spain Nunes is been ayuu maanta mar rusiyoreysa tagay Darwin wuxuu tijaabada caafimaad ku marayaa bari Ingiriiska ya oo wuxuu saxiixayaa heshiis ilaa 2028 waa muddo 6 sano ah ayuu heshiis saxiixayaayo marka Liverpool ninka kan sidaabay ma taqaana gacanta ugu dhigeen marka ninkan kama soo tagi doono Spain ilaa labada kooxood ay ku dhawaaqaan la wareegidiisa Spain hadduu yimaado wuxuu tagi ma taqaana waa inuu bari ka sii baxa uu doonayaa bari isniinta marka ninka halkaa buu qabanayaayo si toos buu Liverpool ugu dagayaa laakiin Nunes iminku isaga iyo wakiilkiisa waxay joogaan Spain waxay sugayaan inay maraysadka u duulaan Liverpool kaliya waxay sugayaan in lagu dhawaaqo oo labada kooxood ay warkooda dhameystaan marka wax walba waxay noqonayaan maalinta bari waana laga yaabaa iyadoo tijaabo waa bari laakiin waa laga yaabaa still caawishiskan lagu dhawaaqi karo marka wax walba isaga ugu weyn ku saabsan ciyaartoyga Darwin Nunes in heshiiskan maadaama lagu leeyahay Darwin Spain buu joogaa oo uu soo duulayaa marka heshiiska lagu dhawaaqo waxa kama dhigin heshiiska hadda waxaa jooga director kooxda Liverpool Julian Ward ayaa iminka wuxuu joogaa Portugal si uu gabagabeeyo heshiiska Darwin Nunes marba hadduu ninkan yiraahdo war waa okay xaaladdu waa face way saarnay Darwin soo duulayaa isniinta bari jaada xafad uu marayaa marka war ninka ku aadan Nunes wixiis waa dhamaaday waa soo maad ninka ayuu waliba war Sky Sports waxa iminka soo warnayay in war breaking wixii leedahay oo warkaas daba socda waxay leeyihiin Liverpool aad bay ugu roodahay ya in ay la wareegaan oo heshiis kala gaaraan Benfica ciyaartoyga Darwin Nunes heshiis 100 milyan bay leeyihiin runtii ku kacaya marka waa kaayo maalinta bari waa maalintiisii still lagu waxaan ku leeyahay goor dhow waad maqli doontaa warku aadan waa lagu dhawaaqay waad maqli doontaa iyo marka Nunes uu soo gabagabeeyay waa in qatar badan waa ninka siisankii la soo dhaafay ciyaaray 42 ciyaaro dhaliyay 34 gool waa tartamada oo dhan caawiyay 4 gool nin inaba aan caadi ahayn weeyaan goolashii jabri wuxuu ka dhaliyay kooxo weyn Liverpool labuu ka dhaliyay Manchester uu ka dhaliyay Barcelona uu ka dhaliyay Ajax uu ka dhaliyay ninku nin dab yar shidaya ma aha ya mucaarad qow buuq iyo dad rabtiin iyo walin yaqaana Soomaaliba tiin
Soomaalida mucaaradkooda banooniga taageer wax weeyaan raisul ciliska ku dheerada lama rabo ya raisul ciliska ku ogaa aniga aad bii wataan dooday diyaar u yihiin no ninka lagama doodi karo kan ilmaha ka weyn waa ninkan ilma ka weyn weeyaan waliba liverpool oo weerkeeda ronaldinho goorba ka yaabana oo lagu soo daray darwin nunes waa tan ku dhahay liverpool waa adigoo dab ku sii shubay basin weeyaan in darwin lagu daro weerkii khatarta badna liverpool in lagu dab nunes waa dab basin lagu sii shubay un waa wasiir ka ayaa unba ronaldinho ayaa waxa la weydiiyey ya kooxda uu weerkeeda ugu jecel yahay dunida waxa uu ronaldinho way adag tahay in la doorto hal kooxood weerkeeda ugu adag yahay banooniga ya waxaana jira kooxo badan oo ciyaartoy fiican iska leh u leeyahay runtii laakiin hadii aan doorto leeyahay kooxda weerkeeda aan la cajab u leeyahay waa kuwa liverpool buulay runtii ya waa kuwa haddaan ugu jecelahay u leeyahay weerarkooda kooxda marka aan weerarkooda la cajab u leeyahay si weertabayaan waa liverpool ku leeyahay ronaldinho oo haddana laakiin maana ka baxay still darwin nunes baa imaanaya marka waana tan ku dhigi jiray liverpool weerarkooda ma sahlana waxaan ku dhigiray waa wax lagu adkeyn kara ma ahan kooxuhu qaar gambar baa loo dhigi karaa waa lagu adkeyn karaa laakiin iyagu ma lagu adkeyn karo nafta kaa dhacaysa siisiga ma xuna maradu ugu dhacday mooyaane saddexda final bay marada kaga dhacday oo hal gool dhalin waayeen KFA Cup-ka Kiliga Cup-ka iyo Champions League mooyaane siisakoodu wuxuu ahaa koox aan loo fariisan karin ilaahay amarkiis aan gambarba loo dhigi karinba waxayd wax aan yacni celin karin maadana way ku weerarayaan deeyo marka oo dhahay hadda kooxda aan weerarkeeda jeclahay aan la cajabo la shoogo waa liverpool leeyahay still ku daray darwin nunes ka dalabay si noqon doonta ayo inta waa xaalad liverpool haddaad maqasho habaysan darwin inuu ciyaarto liverpool noqonayo goor dhow biri waa maanta nunes la iskuma hayaba taasu waa galbadrinka ayo paris germany baa ku soo hartay paris germany runtii waxay go'aansatay in ay mataqaanaa casilaan nin kale yiraahdo mauricio pochettino kahor intaysan ku dhawaaqin directorkooda cusub ee maxaradaye louis campos warka ku aadan waa haddan dhanka ka arkaya inter yani war ka sii horeeyaan arkaye laakiin haddan kaas ku horeeyo bishii ugu dambeyntii waxa ku dhawaaqaysa Pochettino iyo Leonardo inay kooxda ka baxayaan goor dhow oo saacadaha soo aadan Khalifa ayaa labada dhinba la kulmay oo lagu dhawaaqaya marka bishii idoo kooxsas loo dhisay haddana wax qaadi kara warar waa ya kooxda balaayda iska haysta bishii iyo carabtaba kooxdu inay dhagweynahaas ruuxaan waa kari laa iyo macna kooxda dhiba iska haysta marka dhibti iyo waa isla midaas baa kamida marka waxay biishii ku dhawaaqaysaa Leonardo iyo Pochettino kooxda ka saaran mashruucdu uu guuleysan kari waayay dhaqaale lagu bixiyaa waxna ma qaadan kooxdaas arbayd yaa sidaas daraadeed biishii wuxuu isu diyaarinayaa baa la yiri goor dhow inay ku dhawaaqdo casilitaanka Leonardo oo director kooxda ah iyo Pochettino kadibna Lucas Ocampo waa Luis Ocampo oo ah ninka la tariya cusub ee kooxda directornimada booska gali doona ayaa kooxda ku soo biiri doona warkaas la xiriir ayaana sheegaya in haddaba Al-Khalifa uu go'aansaday Pochettino kooxda ka saaro tababarnimada ka qaado ayuu go'aansaday runtii waxaan ninkan lagu dhawaaqay doonaa sirsina kooxda ugu baxay saacadaha soo aadan Leonardo asaga war kama lahan doono runtii shibeeshi baa lagu diray ninkaas laakiin ariga ku aadan Pochettino yaa goor dhow ayaa lagu dhawaaqay maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayaa lagu dhawaaqay Pochettino marka waa ka tagay xilka tababarnimada ee kooxda Paris Germany waxaa la sheegay in bishii Mauricio ay heshiiyeen Pochettino nasiib darro ku dhacday yaa kooxdaas dad wax ku qaadaysan leey duurka gal shaqo marabtide marka bishii caawi yaraadeenayaan baa leeyahay saacada soo socda Pochettino waqtigiisii kooxda Faransiiska 84 ciyaar buu kooxda soo hogaamiyay kooti lix jeer ayuu la guuleystay 13 ayuu barajo la galay shan jeer guul dara ku dhacday kooxda intuu soo baxay saddex koob ayuu kooxda la qaaday isagoo wali horyaal ku guuleystay xataa waa lagu ciimaamaday laakiin kan wuxuu saar ku noqday haddana taqaana koobka jaaba jaabayd oo Faransiiska ee bishii dadalan jirtay koobadii Faransiiska waxa hasta waa qaad way sanad kan runtii oo horyaalka uu la qaaday mooyaane saddex koob ayuu wayse kooxda qaaday marka Mauricio waa la casriyaa warkaas war weyn ku jira Zidane ayaa la tilmaamay inuu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda Paris Germany waxaan warkii ugu dambeeyay leeyin sidaan ayaa u sii doona bishii shis muddo 3 saac oo kooxda kula joogi doona ya warkan ayaa war jiray waxaan la sheegay saacadii la soo dhaafay in sidaan uu la kulmay odayga kooxda iska leh qareer qadar Tamim bin Hamid Altani ayuu la kulmay leeyin runtii ya maashan buluuniga sheekh Altani leeyin kasoo noo ayaantan sheekh ugu gota ayaantan cimamadu waa mareekan maradkiisa hore ma ahan Arsenal bay adkii laayeen Manchester bay ciyaartu ugu gadi laayeen ayaantan Carab ha ku gato wax ka fiican ma laha biriga ku soo gatay ahaan jirta ruushkiina waaba ka hadda Chelsea laga raacdeeyo Mareykan ijaab jaa isugu soo raayaan tan banooniga Carab ha ku gataan Sheikh Shiiqo ha ku gato Sheikh Maxamed ha ku gato Newcastle Sheikh Nasir ha ku gato iyo Sheikh Tamid Sheikh Tamin bin Hamad Altani ya ha ku gataan waa qolyaha kane yana biish iska haystay Mansur ha ku gato waa Sheikh City iska lahay waa adi wax Sheikh daba socod ku gaday ku gadanay ayaantan lacag ay hayaan ayaantan Carab lacag waxa way ayaga ku gataan ba ayaa kooxda lagu dhisi karaa dadkan Mareykan waa zero noqday dadkan lama hayo marka waxa leeyahay ninkan goor la kulmay ninkii kooxda iska lahaa BG sidaas daraadeed ninkan waa la filayay inuu noqdo tababaraha kooxda BG
ولينا وحال فيليا دوغد هاد بيش ويان زيدان جوسي مورينيو اي كريستوفي جيلتر هادي جوسرت معقول ما نسي جو يبل لي روما لكن هادي لاغو لو جوان لاغ دي واغوني دكاس جواني وتان ادغا جوان العقبي وتان بيش وعرب العقاد العقد غاليزتا عنو سي بابي سكو الاي مدريد ومدريد كو دعي جوان هبرت لاغ دي فيس فايزا ليدا فايزا لماري بالغدا فايزي كلي هو فايزا هويدي جوان لاغ دي نيتري من لو هذا لاغ دي ديل ماله غدود او العقا لدن لاغ دي لبا ويل كيغي يو يتري ما دعي ميشان ميد كلا سدخاد لدغي كابتن كبوين واي تري ماركا ارينتا بالقاده غرب ما هنقول كيو واسك جوبي هاد واخ ويا نيكا جواني اكو اقديغا يان دتكان لعاي هيستان وردكا دغوينه لخلاي مويان دتكان وا دت قلعق هيستو ويان زيدان هادي ماركا لقاد واي مورينيو نكوناي مورينيو نكونا غلتر بو نكون دونايو ماركا وا بكا هادي نيمكان اي اي يعني اي فاول غليان او دقاله بدن بخنيان واي ما تقناي رغوين قاتانو ماركا وا كا توبراشا كوخدا ورينو عا وخي ور كو شيغيان ان بي اي سي اي دونيس لوريغدا روبرت لوندوسكي يا نندبكيس شيدان ياه ادكا ددبا كو صاحبي يا نندبكيس هول عاي كو او نيمار هيستو او ميسي هيستو او ميسي او امبابا هيستو ادكا ورينا كو هدا برشلونه دي بريحان انتي ميلها تاغتاغنتاي ها دقاله دران هيستو ديوان غيلو انتي كو هيا وحان مالينا جيت نيكي لن قاطو ميلها دي انجليز با مدح سوبر غلينيه سعد السرق وحان اركاي مانشستر ودي سحتا هدي اي برشلونه شيسكا ببرو ايلان اسكو قادانيان هدو ببرو انغا قادانين يرادين جيرسي كورس غاد غادي هيان عاوا baqweena baqweena soo galay biishi caawarka waxaan biishi warku leeyin caawo si toos u soo gashay tartanka lagu jiro Robert Lewandowski oo biishi waxay doonayeen la wareegaan ninka 36 jirka ah 36 jirka 8 sano kooxda la joogo guuleystay Bayern Munich inuu ninka kooxda ka tagu doonaya waxa uu ahaa ninka dhaliyay 304 gool 307 ciyaar oo kooxda soo ciyaaray waa ninka 8 horyaal ya la qaaday wayan oo isku xiga ka war waxaan wax laga qaban karayee hata la qaaday kooxda 3 jeer oo bokala iyo jeer lagu la qaaday waxaan maalo sheegay wayiisa kooxda Munich inuu soo gabo goobay laakiin buu ay awleedahay biishi ayaa iminku toob target ka dhigatay Roberto Lewandowski ya wana kooxda istay ragas waweyn oo ninka lagu darayo maxaa la rabaa ya arnin bay saysta nin xog leh haajoo dhamaatay nimankaas markuu xallay caawa waa war serious ah haduu laakiin maandalo Lewandowski lagu leeyahay waxay mustaqbalka shaqayn ku tahay Neymar oo waqtigiisa ciyaarida kooxda uu yaraan doono dheldheelay walugu ugu yimaaday intuu meelaha ciyaaraya iyo gagambinayo adduu goormaal iska dhaafay gambisbina lagu ciyaar cunugaas fadeeraha Brazil shaqo marabiyo ya waa Brazil xaaran arkay waa Brazil kaliya xaaranba oo maskaxda ka xaaran wariya phenomenon waa Suarez Ronaldo nin guuleystay waa wanin Baldor wax qabsaday buu ahaa Ronaldinho waa la soo arkay war xitaa Ricardo Isaacson Leite oo runtii yaani nin qatar badan buu ahaa laakiin skillka zaidka ah uu Neymar hadda meel la marmaro kama lahayn ka galak waan ixtiraamay wanin weyni ka baldur isku tuurtay laakiin ninkan shaqo marabiyo maanta wuxuu rabaa inuu dadka ku ciyaar ciyaaro isla maruutiga waxa uu wariyay Neymar marow dadka in looga gambiyo waa ceeb bal halkan isbaan ceeb ka tahay Xavi ku yiri waru fiir aanu intaan xirfadan haystay ciyaar toobay mala isla maanta waa la jibiya horyaalka Berlin ma dadka lagama mari karaa maanta dhaawac la leeyahay Messi ayaa wuxuu leeyahay war waxan waa horyaal wada physical buu yiri Messi waa ka yaa maashaayo marka cala iyo xal Neymar ka ciyaar ciyaaraya gudki sabii ugu soo galay leh hadduu ninka yimaado maadaama kooxda loo magacaabi doona Lucas Campos saacadaha soo aadan oo noqonaya la tariyaha cusub ee sheekha daraktarkana booskiisa gali doona ayaa waxa la tilmaamay ninkan top target ka dhigtay Roberto Lewandowski waa badiman dadku iska shidayay aadadka wariirna ka war aadadkana arimahaas waa ka laakiin waxaan arkayay gordhow Hassan Salamovic oo ah daraktar kooxda Bayern Munich ayaa maanta hadlay waxaan ku hadlay arinta Roberto Lewandowski iyo Barcelona wali Bayern Munich oo moofkeedu waa sii ay taariikhii uu joogayaa waxa uu yiri waxa uu nigaan ugu jiraa heshiis ilaa iyo 2023 ya aad baan ugu faraxsanahay buu yiri ninka ka ya inna la joogo waana deganow buuq iyo cabsiin nagu jirto leey zaaida wax waan aragna uu ciyaartu uu banaanka dooday ka qaylinayo laakiin anaga cabsiin nagu jirto leey marka nimanka wuxuu ku celinayaan in ninkan isugu kula jiro kaad waxay leeyeen anaga salsalad nagu jirta dhameeyso ya waan ku faraxsanahay in isaga si haysana bay leeyeen wax kale ma yaalo heeska dhameeyso asal wuxuu leeyahay warniyo san suudaan wax badan aan soo qabtay ixtiraama tiridii rumaynan barasho ku biru leeyahay waa ku bariya waa di bariya ku adkayn buu leeyahay laakiin waa laga diidaya marka baay wali booskeedu waa sidii wax isku war xataa maana hadii qaatan xataa macalmaaniga ee londoskiga ila isku sanadka soo shidan bay kooxda doonayaan jarmal ma fahmi kartid waa hawl kale wadan jarmalka sidii loo leeyahay inaan barashana su'aad wax malaynaya suuqa ba september inuu la gaaraan malaynayaayo ama gaalaweyn meelaha soo dhex gasho ama nimankan arbeed ha noqdaan sidii loo leeyahay barasha londoski qasidii loo leeyahay waxa u malayna in meesha soo gali doono wuxuu warar barasho wani man toos ka istina ma ka sii dhaqaal daraysto wax ma kala turturi karaano ya marka intaana waa Barisan waxa la macsalameenaya maalinta bari ee isniinta laacibka lagu magacaabo Marcelo war ka soo baxay Madrid ayaa mid lagu sheegayo Marcelo waqtigiisii Madrid ayaa soo goobaya muddo 15 sano kooxda soo joogay 2007 kooxdu yimaaday noqday ninka ugu koob qaaday badan kooxdan ee la qaaday 25 koob
runtii uu ku xun yahay in saacadda la diro yaa waxaa la leeyahay qowdu qowdi Marcelo yaa intaan kadib mar wadi kara liyiri micna marka odagu waa la diraya halka la kooxda ka baxaya Bale iyo iska yar rag baa la fasaxay laakiin isagu waa laba muuse maadaama uu yeenin oday oo legend kooxdan u soo ciyaaray wax badan la soo qabtay uu yahay ninka ugu all time uu koob qaaday badan kooxdan maadaama uu yahay yaa waxaa la is leeyahay war ninka maamuus loo sameeyo marka maalinta bari isniinta odagu maamuus baa loo sameyn doonaa xaflad ayaa lagu macsalaamin doonaa isagii barays baa soo fariisan doonaa ma isagu uu hadli doonaa runtii heshiiska kooxda wuxuu dhacayaa sida ku jumbuu dhacayaa maadaama juunta uu gabagabay tahay odagu bari waa la dirayaa heshiiskiisa intaan baan marka Madrid ninka way fasaxayaan 15 sano ee kooxda la soo jiyo kadib haddaba Marcelo wayse kooxda Mareykanka 38 gol ay kooxdu soo bilisay oo caawiyay 103 gol wuxuu ahaa nin dabeed ku ciyaaraya runtii ninkan ayaa la soo saxday wuxuu noqday bedelkii Roberto Carlos ka war Brazil ayaa Brazil kale bedeli kara ka war inkastoo Carlos rag uu ahaa kan xataa wuxuu noqday historic ninka Madrid uu koob qaaday dabadeed muu noqday 25 koob ayuu magaciisa ku qoray Marcelo ma 11 markii inaba caadi maaha walaa mac salaamayn iyo mac salaamid suu xana qadno tamaanita presidenta saacad markay tahay labada duurnimo duureyda marka madax dejinaynu ayuu mataqana anaa Soomaaliya nahay waliba kar gobolka ugu sii jiray waxa weeyaan doorka hadii la gaaro ama kooda duurnimo markay xilliga qadada la gaaro dika ciiraadan casirkay soo kacaan waa casiristaan dugtaan kadibna magaalkooday kacaan marka waa kaayo odabo biri marka madax degsiga xilligiida ayuu ku soo aadayay wadurkii intaana waa Marcelo yoonts waxa la sheegay in ugu kalsoon tahay wareegida ciyaartooda bobba maalmaha soo socda ayaa heshiiskan lagu dhawaaqayaa laakiin wargeyska wargeysyada qaar waxay leeyihiin sida gool waxay leeyihiin iyo Corriere dello Sport waxay isku raaceen heshiiska inaan lagu dhawaaqi doono ilaa laga gaarayo 1 July horaanta bisha July baa lagu dhawaaqayaa juunta dhexdi lagu dhawaaqi doono heshiiskan July baa lagu dhawaaqayaa heshiiskan baa leeyruntii laakiin wax cabsi walba kama qabaan in kan ay la wareegi doonaan Bale baa ku soo haray waxa loo bandhigay Roma odagu maalmahan ka tefa ka fuqweysay oo isaga ka faftamaysay wuxuu ilaahay anagu nagu soo biiraya wakiilkiisu wuxuu leeyahay waan maxaad bay u sheegaysaan lambarkiina uma haye kadib beel baad wuxuu yimaa xaska ciyaar ciyaaraan buu laakiin uma wax waalidina u socon gateefa maana uu waalayaan buu macna markaan saacadaan ciidigan gateefaynayo hadda beel waxa uu ku biiray wulay kooxda Roma oo ay qatar bay noqotay ayaanta Mourinho joog macna macallimiinta qaar raga qaar wali soo jiidan karaan marka ninkaas saab iska dhaawac la ah 10 koob birna ciyaaro 25 toon ha maqnaade yaa 25 kulan ha maqnaade marka beel waxa la sheegay Roma in caaw loo banay waana Romada sanadka soo abjartay 14 sano oo aan wax koob ku guuleysan tan 2008 tatahama isku inkaarihiin way afjareen laakiin iyagu muriya afjareen rag waa ninkan warka ayaga xataa waka afjari lahaa ee final ka horbay raacdayeenba yahu midda kalena hadda konta uu joogay ninkaas waxa keenay midda kalena waxaad ogtahay ninka la yiraahdo Matic ayuu ku dhawaaqayaan oo waxa leeyahay Roma waxa ku dhawaaqi doonta Matic maalinta bari ah ee isniinta tijaabada caafimaad buu u mari doonaa marka Mourinho meesha waxa uu ku soo dhisayaa ragii hore Premier League uu ku soo dhisay waayeel isku aruurinayaayo inta waa inta arimaha Manchester Ten Hag waxa la sheegay inuu ku qanciyay Frank de Jong inuu meenay timaado wuxuu wiil yahay Frank meeshan mustaqbalkaaga yaalo meesha dab weyn ku shidan la wiiri micna oo uu qanciyay leeyahay Frank inuu halka yimaa Frank wuxuu ka cabanayay marka hore wuxuu isdhahay hadda Frank waxa la ka taaminay inuu ku bir sayi ilaahi ka taaymo yani waa yani Barcelona yani tabar haynin oo isaga iibinaysa mooyaane oo dhaqaale dar haysta mooyaane asaad muddo ugu biiray madqana sayiraha Barcelona diba deyo shi diino asaba shi isku joogay haddana ma rabiyo koox yurbiga ciyaar isma ciyaaro jabliga yurbiga inuu ciyaaro sayla yela he law majinad ugu socda markuu waxa leeyahay teena ku qanciyay Frank inuu halka yimaado waxana wiilkan loo sheegay ama Maynoid arkayaan imaan shaha Frank in Maynoid kusucelin doonto waayeedii koob qaadida dalka guur way direen Maynoid loo diray 6 milyan buu haweysay diin Barcelona still way ku laabanayaan baa leeyahay taa wata iyadoo hal sano ka hor Christian Eriksen uu Yurubi ku dhex niman gaaray ugu soo noqday ciyaaraha Brentford isku toosiyay still iyo way doway ku dhawaaqayeen fasaxeen isagana codsaday inuu yeeshtaan bay rabeen maadaama ninka uu koox kale weyn Manchester United u jeedid waa laga yaabay inay qaato Eriksen maadaama ninka qatar yahay isku fiican yihiin Ten Hag xidiga xataa tababarka sanadkii la soo raad markuu yahay uu kasoo kabanay igu la tababarnay Ajax sidoo kale Tottenham way ku jiraan iskiiso marka taa wata Koulibaly arimisa waxa la sheegay wali barshe in kan ay doonayso waxa la sheegay Koulibaly arkiisa inuu kala cadaan doono isbuuc soo socda inuu barshe in qaadanayso in kale Koulibaly uu diiday bishii saxiixo dhab uu ka tagu doonaya heeskiisa waxa uu dhacayaa 2-3 madaxweynaha barshe ayaa sheegay in khamiista ay ugaan doonaan oo khamiis soo socota ay ugaan doonaan barshe halkeeda Barcelona dhaqaalaha meel ka filayaan budget bay filayaan Barcelona haddii sida ay u rabaan khamiista ay u noqoto barshe ku dhawaaqayaan la wareegida ciyaarta lagu magacaabo Koulibaly sidoo kale ragga kiiska ku jira Frankeysi Andres Christensen baa ina la diiwaan gelin doona xataa Robert Lewandowski marka khamiista soo socota waa maalin u miisan Barcelona oo ay waxyaabo isku soo jacburinayaan haddii laga aqbalo ma taqaana markaas dhaqaale fiican barshe heli doonto intaan wayda Koulibaly marka Barcelona aad bay u raadinayaan
اسبوع دابا يا لسوي نابولي جاو كسوي ساكو حدا برشلونه وخميس صوت ماشي لو غارو غندوسي و خله وحو وعدكم مره انه ارسنال كسي هين دونا عيا و غندوسي ارسنال كاتيك من 11 كي معناه ميدك اخلاق ودرنايو وعيارتو بلا ديسبلين كويان من 11 ايا و خو شغي وعدكم مره ان سليب كو هين دونا كخده كوبدا عقته اي مرسل كسي علين دونا ولو نكا مو شغي ارسنال كو لابانيو مو فرح او كخده ددك مدح كو جبي مدح كو جبي وا او تاغير ارسنال وقت ارسنال خير مدح ما ودقنا يا ارسنال ددك تاغير مدح ما دقنو وكايو موف ولي لكن وحن هي سناوري داير يا مستقبل لبان هي سناوري يا او ارسنال يا ودو ان اي ديب ولا سو لابتو جامليغو وريك كو غوليساي افرت جير اولمبيك تشامبيونسكا مو فارا وي وحو دمان يا كوخدا غان سوونه ليهي ان ارتيتو يا نيكا ارسنال ديب وسو الى جامليغو اي ارسنال ما هيستو رغ هونتي اد اي اد ودايرو خطر بدن نهيستان ماركا ارسنال وحو ويان سنه سنه دبا ايغا مدخدو سو دغالينا سرق حناقه كوبعين هاد لبدي بري حناقه جنبيق وكهرين وهاد ودي معنا استلمشك بلا معنا ومكوخ كفتنا ما نغي نغو عياريان ما حيدكي قول دردي سيغين وحن مغلب جري ورواد المقوي سي ويحنون قويين حانوه هبرت تيريك تمقوان ايو هادي عاول لغا بدي بري ويدي وحي وارياه وروا لذي كبدي الشرق ما نيب مراها مركي حقان بدنينا انو حتى واحد سلاني وكان خوان عاي مكري سي اسكنا فارس لاي وكو حق مين كو وكاني انتر ولي وحي خرشين يعني ويرك عنك ديبالا لو تارو اي لوكاكو ني سنه كان سميان شيسكا اي ويرك حق دم كو عيار سيان سيميوني انزاغي و دوريا ان ويرك حق دم كو قادو ايطاليا سيريا لكن مركو وين كو كسانا بستوني دونفروس سكرينر او يودا رادينيان كو اها انجليزكا يونايتد توتنهام تشيلسي او حنا كيا حتى تشيلسي ولي دبور دي سلاعب كلو مغعابو وا غول هياها كوخدا كوبدا عقتا جيكاكو فاير جابرييل سلونيني نكن مدام كوخدا ني مريكا لوريغي و ايمان كريبا ليرونتي هلكا لا شيغي بارشين اي اسك ديبتي عيارتو عثمان دامبري جيسيو كوبري دونا جولاي شيسكيس ما كو دعايو مدام الحينا بارش و هلو عثمان ميسكي شيس بانو سارني و ندي ديبو ليرونتي و اخبلي كير واي مركا تشيلسي اي الله كاني قادان دونتو جرمال كيني سيدي انجليز كو نوقدي جرمال الى هدا يوروب ليغا يونيشن ليغا ان رادي و اد كان لايهي 1-1 ولا غلاي ايطاليا 1-1 ولا غلاي انجليزكا وان وان ولا قال جرمان هنغري واسكا هلاليسانيا ثلاث عيار بابدين هلك انجليزكا اي كو دحداي انو بدي كاري وايو ماركيس اوغو هوريسه مود 4 سنه ثلاث عيار سوخيغا يا ايطاليانكي حالان دي لها واتاني دي دحاي ايطاليا ايطالي لهوا انجليزكا لا بوبونا هدي لغور كين حتى ايطالي وسخلي كران هلك هذا جابا جابي ايطالي لو عياري حتى قال يري ربا روسو دري مقت خولكه وسخلي كران يا كو جيرمت قانا دليداس فادريكو غاتي غاتي واكي وانين متخانا لبا كتب لخدي هورياك هيركا ليحات كعياري ويان ولي وان نينكا ان ولي اسفن ولي ان عياري وين عياره سيريا حلنا دفاعا ان لو سو بلاباي ودنكا ايطاليا ايو علي رغي وينا و خوري اني كور امان قادين بوري سي حدان اكل هادو واشو يا دد جابلو عياري غور ماني اني كور بون قادين بوري يا ميد كلا نينكان وان سيحه كلو ان كل كان عياري درتد و ابو سيحه كلو واي ميد كلا نينكان ولي سيريا ام عيارين حدو كو كعياره هير كو سو كعياره يا حدان ان كور ما دولي عيارتو جابليق ايميلا عيارو ار وين باي هاد بوليه سيربيدا كعياري حقاغان haddana waxa ay u horimaanay rag Champions League ciyaara wali seeri aanan safan wali herkoosan ka ciyaaraya haddana raga weyn baan ka horimaanay difaaco marna isku ma dayburin aan kor dhaw qaado hadii kale waa shoogayaa yuri markan Grealish iyo Rahim i waxaan arko still Italy waa kaayo nimanka way celiyeen fajiista ka shaqay wali gaadiga yaqay nabadgelyo.